madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo ka qayb galayay shirka u dhexeeya soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa waxa uu ka digay in uu dib u dhac ku yimaado doorashada lagu wado inay dalka ka dhacdo, waxaana uu tilmaamay in uu fulinayo heshiisyadii lagu gaaray samareeb oo galmudug ka tirsan iyo muqdisho oo banaadir ah, waxaana dhammaan maamul goboleedyada kale oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu kalsoon yahay. Waxaan codsanaynaa marka inaanan dib loo noqonin horey loo socdo, aanan inta fiiri aysan noqonin. Waxaan diyaar u nahay, oon habeen iyo maalin u taagannahay wax allaale iyo wixii cabasho qabo oo Soomaali ah ama siyaasi ha noqdo ama dowlad goboleedyada saaxiibadaannada ka midka ha noqdo. Waxaan diyaar u nahay inaan xalkeeda ka qayb qaadanno, laakiin waxaa kaloo diyaar u nahay oon rabnaa in la fuliyo heshiiskii sidii uu u qornaa loo fuliyo. Aanan dib gocosho aysan u imaanin markii dib loo noqdo, aanan dib wax loo goconin. Ee si iyadoo loo danaynhayo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la fiirinhayo maxay ahayd sida ay wax ku socdaan iyo horumarka jiro, iyadoo la ixtiraamayo heshiisyadii lasoo galay, iyadoo la ixtiraamayo dastuurka iyo nidaamka dowliga ah, in la tixgeliyaan codsanaynaa. Mahad Muuse Mahdi, Mahad RK, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Johor.